ku bilaabo inkastoo aan la ogaando nin xogaha iyo raisila la yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray ayaa haddana waxaa soo baxaya walwal badan oo ay dareemayaan kooxda Finland Soomaaliya. Waxaa la soo sheegayaa in Finland Soomaaliya culays badan ay dareemi karto haddii la baahiyo muuqaalka waraysiga maxaabiista Soomaaliyeed lala yeeshay. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sii hordhacay in kooxda TPLF ay dib u soo celisay caawa telefishinkeeda oo satellite-ka ka maqnaa muddo bil ah. Dhowaan ayaa maleeshiyaadka TPLF waxay dib u qabsadeen magaalada Makalla oo dowladda Itoobiya ciidamadeeda xoog ku qabsadeen 8 bil ka hor. Tani dad badan ayaa u arkaya in ceebta maxaabiista la sheegay inay Soomaaliya yihiin Eritrea loo qaaday lasoo bandhigi karo, taasi oo fadeexa culus ku noqon karta madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Suxufiyiin ajaanib ah iyo xogihii guddiga xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ay soo saareen bishii hore ayaa bannaanka keentay tuhunkii la qabay. Farmaajo ayaa xukun kadib soo laabashada dalka raadinaya 10 Oktoobar ee sanadkan, balse tani ayaa Farmaajo waxay ku noqon doontaa fadeexa u diida in mar kale ku soo laabto talada dalka, maadaama Farmaajo uu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya leh islamarkaana dalka Eritrea u geeyey in laga qayb geliyo dagaalka Itoobiya ku qaaday gobolka Tigray, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaasi lasoo sheegayo inay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka qaar ka mid ah dhalinyaradaasina haatan gacanta lagu hayo oo la filayo in lasoo bandhigo muuqaalo iyo wareysiyo laga duubay dhalinyaradaasi. Musharaxiinta mucaaradka ayaa doonaya inay helaan fursad ay meesha uga tuuri karaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan doonaya in mar kale uu dib u soo laabto islamarkaana 4 sano ee soo socota uu dalkan ka areemiyo, taasi oo Farmaajo noqonaysa mid aan u surtoobeynin maadaama uu xasuuqay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loogu qaaday inay qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen in caruurtoodii uu dayacay islamarkaana dalka uga qaaday in loo qaadi doono dalka Qatar si dalkaasi ay uga mid noqdaan ciidamadiisa, kuwaasi oo loo sheegay musharaad badan inay heli doonaan oo lagu qiyaamiyey shirqoolkana loogu dhigay. Dhalinyaro badan oo la soo xidhiirtay waalidiintooda waxay sheegeen inay soo gaareen dhaawacyo culus islamarkaana ay ku dhibaateysan yihiin dalka Eritrea oo aysan haysan wax gargaar ah oo dhalinyaradaasi loo fidiyey. Dhalinyaradan la soo xidhiirtay waalidiintooda ayaa la wadaagay dhibaatada adag ee ku haysata dalka Eritrea, waxayna sheegeen in qaarkood ay ku geeriyoodeen dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya Eritrea, taasina ay tahay mid sax ah maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo waalidiinta Soomaalida ee masaakiinta ah ee caruurtoodu ay ka maqan yihiin u soo bandhiga xaqiiqada rasmiga ee jirta, islamarkaana la xiriirta in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea laga qayb geliyo dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray, islamarkaana ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dagaalkaasi ku geeriyootay. Dowladdu hoggaaminaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska indha tirtay dhibaatadaay ku sugan yihiin haatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan oo dalka Eritrea, kuwaasi oo 2 sano in ka badan ka maqan waalidiintooda, balse ilaa hadda aysan jirin xog rasmi oo lagu qanci karo ka soo yeertay dhalinyaradaasi xaalada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan xaalka uu ku xun yahay ayaa warar Finland Soomaaliya ka soo baxaya, islamarkaana xasaasiya wasiirta media ay heshay waxay sheegayaan in qadka taleefanka uu kula xiriiray madaxweynaha dalka Eritrea Asias Afwerki oo uu kala hadlay xaalada dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday in uu badbaadiyo maadaama uu xaalka ku xun yahay dalkuna doorasho aadayo oo doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10 Oktoobar ee sanadkan aynu ku gudi jirnay 2022. Farmaajo ayaa ka codsaday Asias Afwerki inuu soo gaaro magaalada Muqdisho uu ka qanciyo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhibaatoonaya ee caruurtoodu ay ka maqan yihiin, islamarkaana uu ka been sheego xogta rasmiga ee jirta ee ku aadan in dhalinyarada Soomaaliyeed laga qayb geliyo dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray, oo ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaalkaasi, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, halka qaar ka mid ah dhalinyaradaasina haatan maxaabiis ay yihiin oo muuqaalada laga duubay dhowaan la baahin doono sida ay sheegayaan xoga xasaasiya oo ay heshay sirta media. Xogaha ay sirta media heshay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube oo had iyo jeer difaaca madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in shir degdega uu qabto, islamarkaana uu ka been sheego xogaha cusub ee haatan ka soo kordhaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea oo la sheegay inay ku geeriyoodeen qaarkood dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya.
dhagta ayaa loo taagayaa xogta caasimadda Tigray ka imaan doonta marka loo eego xaalka iyo xogta la wada sugayay. Tani ayaa fadhiixa xoogan ku noqon doonta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana saameyn xoogan ku yeelan doonta maadaama uu doonayo in marka uu soo laabto isla markaana uu ka qayb galo doorashada dalka. Midowga musharaxiinta ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulamo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ay ku doonayaan in meesha ay uga saaraan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu xilka hayay gabadfallo waaweyn ka geystay gudaha dalka isagoona awoodda qaran ee uu hayo ku sameynaya falal lidi ku ah dastuurka dalka. Midowga musharaxiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay gabi ahaanba uga soo horjeesteen in uu musharax noqdo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu tartamo maadaama Farmaajo uu doonayo in si musuq maasuqa doorashada ka dhici doonta dalka mar kale uu dib ugu soo laabto isagoona ku kalsoon in uu soo laaban karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday haddii uu hirgalo qorshaha uu doonayo Farmaajo in mar kale uu ku soo laabto. Taasi beddelkeeda midowga musharaxiinta ayaa wada qorshe ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lidi ku ah qorshaha halista badan ee Farmaajo uu maleegayo oo ah in mar kale uu soo laabto. Farmaajo ayaa aaminsan in doorasho cadaalad ku dhacda uusan ku soo laaban karin maadaama uu yahay dembiile dalkan ka geystay gabadfallo saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed. Midowga musharaxiinta ayaa la sheegayaa in dhowaanay ku dhawaaqi doonaan in gabi ahaanba aysan raalli ka ahayn in Farmaajo ka qayb galo doorashada lagu qaban doono gudaha dalka 10ka Oktoobar ee lagu dooran doono madaxweynaha 4 sano ee soo socota hoggaamin doona dalka Soomaaliya. Dawadeel waxaa daawanaysaan qaybaha hore warka sirta media. Markan haddii aynu ogno wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada xoogga dalkii kuwa darawiista galmudug ay maanta kula wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Bacaadweyn isla markaana ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ay ka mid tahay Amaara oo ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab, taasi wax ka yar 15 kilomitir u jirta magaalada Bacaadweyn. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa galmudug ayaa waaberigii hore ee maanta kula wareegay si nabada deegaanada Bacaadweyn, Sabeyne Gowrac, Qaycad iyo deegaano kale oo ka tirsan oo gobolka Mudug oo gacanta ugu jiray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa gabaldhici maanta baahisay in Al-Shabaab ay dib ula wareegtay deegaanka Qaycad oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay maanta kooxda Al-Shabaab, balse ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in howlgalkani uu guuleystay isla markaana madaxda galmudug aysan u kala hari doonin xoreynta deegaanada kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin galmudug. Dawadeel waxaa daawanaysan warka sirta media. Markan haddii aynu ogno taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wareejiyey gadiid dagaal oo ka kooban noocyada kala duwan kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Adwa Yuusuf Raage ayaa gawaarida kala wareegay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom, waxaana munaasabadda sidoo kale goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan Africom iyo xoogga dalka Soomaaliya. Africom ayaa sheegtay in gawaarida dagaalka lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya loogu talagalay ciidamada kumaandooska danab oo ay tababartay dowladda Mareykanka si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda kuwa midowga Afrika ee AMISOM ee nabadgelyo u jooga Soomaaliya. General Udwa Yuusuf Raage munaasabadda ka hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in gawaaridan lagu wareejiyey ciidamada ay door wanaagsan ka qaadan doonaan howlgallada ciidamada danab ay ka wadaan gudaha dalka isla markaana Al-Shabaab ay ku baacsanayaan. Taliyaha ayaa saraakiisha Mareykanka ka socday u ballan qaaday in ciidamada danab ay gawaaridan u isticmaali doonaan sidii loogu talagalay. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudahaan daawadayaal, intay ayaan ku soo afmeeriyaa warkeed kala socoteen sirta media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.